بسم الله على بركة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبابي. لما ملك ستود بن دقن وشهين وحيد الله يجمع ونكسن أسي شرف يقول ولا هذا بعد السلام. قصة دينا قد قلنا مرة من وقت دينا قاطة قصة دينا قصة ياد ياد معجزة بضان واه وحب بضان الله شهدت ماركتاي كعيلا يدن إلهي إذن كيس برج بضان كأركي دونتين والله والله يا بدون تا بس دين كو جو كنت شو دكان كجرو دقيست قصة السيدة أنا كو بلعبتي إن واحد جرتو كبر ولا شيء آه و إلى 2018 كنا لسه معناها نوحر نادي أنا جمر كواتان معركة هاي سوشيال ميديا كفرستة كبر أباي هذا ويسور هذه سي متدهر كدبني وانا سهلني وحي إلى قيبستي معجزة قوادة أباي دورتشير ورد بضاني أخرستي إيه قرآن وحي أبوي كوهش عفمات وحي أبو ياريرو اسكنو لشو مارن تاسو لب يعريري إهيد شقوني ومارك تايق لكن تن ومعجزة وحي إيشاك تأباي إنتان مارك تاي كلامقنين إني مالي مال ما كميد أه وحو إلهي كله فرج وإلهي كله رادين يقوني وان وحان دقي سنة يتري ذكرك إيه وردك إيه عند دقي سنة قاسة شيخ عند دقي سنة وحو هاي تري شيخ أحمد شامعي إلهي حفتيه شيقين درسكين إلهي بركي هل كان كسلامينا وهدونا مغلاي إلهي بركي شيخ أحمد شامعي أو حان كدقي سيتري دعو دعاء داس ودعاء دي نبي موسى عليه الصلاة والسلام وكدعاء استه ودعاء دي نبي موسى عليه السلام وربي لما أنسلت إلي من غير فقير دعاء دان ودعوين كلو أقرست انت بضان قورك إيه شقضة وحي كجرتا سورة القصص آيات اللواتني أفراد إني تانجعله خدان قلدانين waxaa dhacday markaa gabadha abaaye ee waxay tiri maalintaas markaan soo dhageystay sheekh axmed jaamici oo ka hadlaayo ducadaas qalbigayga taabatay dhahday waana soo laabtay gurigan imiday walaashay oo waxa jirtay tir ayadana aad u daruufaysnayd ilmo badan haysatay oo kaligeed koronayso gabadha markaa abaaye ee wiil hore isu guursadeen soo kala tageen ilma hana asaaka qaatay waa gabar kaliyeed oo nool waay waxa hada xaalad waxaan ku sugnaa abaay filsan maalin aan qadaayo maalin aan wax weynaayo aan wax helaayo noloshayda gabdha walaale ah gabar walaal ah awliba aad iyo caawo jirtay tir oo islaanimo igu caawo jirta waxa dhacda marka walaashay aan balansad waxaan ku yiri tir abaayoy ducadaana rabna inaan akhrisane ee imaaw waxay ugu tiri tir hayaa maalinta gurigeyga waxa tilay tir daanga yar iyo sokor yar shaah yar oo kari ilmihiidii ayda way imaadeen daangada yarta ahaydna waan dubanay sokortan waliba korka uga biibshay tir sidaan xasuusto ilmihii yar oo ku subaasi mobilkeyga iyo mobilkeeda aan u dhimnay tir abaahay ilmihii waxaan dhahnay tir fiirsada maalin jumcad waa idhaahay marka casirki markii la gaaray aan waxaan sameeyay dhahday in ayaduna walaashay geeskaasi guriga ka dhigatay sijaayada ana geeskaana ka dhigtay balanta inuu waxay ahayd inaan wardigan akhrisano marka waxay dhahday salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aniga kun iyo kun ku hormariyay tiri iyo wardigiyo kun iyo laba boqol i think sasaan jeclaa inay igu tiri haddaana qaldanayo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam kun ah iyo kun oo wardiga ah rabbi lima ansalta ilaya min kayru faqiir abaayan waxay tiri kun iyo shan boqol iyo kun iyo shan boqol ay ka akhrisato meeshii maqribka lagu adimay tiri iska duduceysana waa baxna ilmaheedii ay wadatay tiri meesha bajaajkan geeyey waa kasoo laabtay guriga markaan imiday salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan markaan cashaha dukanay aan akhristay dhahda waana seexda mucjisada hadday bilaaban doontaa marka subaxi waaga markuu baryay abaayo banaanka iska socoto oo xaafadda dhex socoto cidda agtooda ah wiil u imaaday
oo gaari markaas ka degay barqankii oo guriga sii galayo gabadha isha ha ku dhufto. Waxay yiraahda gabadha aanan rabaa. Cidii markuu u galay gabadha irid ka furtay, gabadhaas ma taqaanin haawa, gabadhaana iga haysaa gabadhaan la ii raadiyo. Gabadhii dib aa loo raadiyo. Waxay la yaabtay ku noqotay. Waa hadda isla maalinta ilaa gabadha gurigeeda kusoo laabatay. Gabadhii maalmo kadib warka cidii way isfahmeen. Wiilkii wuu soo doontay. Cidiidii u tagay. Oo iyaguna iska magaciisii aabbihii hooyo u raadshay. Gabadhii aroos la yaab leh aa loo dhigay meesha wiilkii kusoo doontay. Sidii gabar faceeda loo gabar hadda macnaha iyadu waa gabar dhalinyarahe oo dadka dhexe ahe, sidii maaragtaye loo guursanay gabarnimadeeda loo guursaday, macnaha si sharaf laa loo guursaday, aroosaa la ii dhigay tir, xalfad fiicana la ii dhigay, fadhi ii jiif, guri dhan qeyb dhan aa la ii kiriyay tir, la ii xiray 200 la ii hagaajiyay, la ii goglay fadhi jiif, qado everything la ii dhigay. Dhaxda wiilka dibadda ka yimid wuxuu yiri anigu waxaan u baahanahay aroos inaan galo una gabadhaan aan ku xisaabtamo. Gabar fiican waxay u eg tahay, akhlaaqdeeda wanaagsan tahay. Waxay dhahday abaay filsaneen 7 markaan saas uga baxnay $7,500 oo dollar uu i siiyey. Wuxuu igu yiri aan hadda weli wax ma baahnayn, tir wax walbo dhan waa la siiyey, qaado waxaa rabta ku samayso, haddaad doontana hadda alaabta aan hadda kuusoo dhigay bedelo kuwa kale ku samayso haddaad doonto, haddii kalena waxaa doonta ku samee. Wan filwe shalay abaay faqiiran ahaa, waxba ma haysanin, noloshaasan kusoo koray gabdhaha dhexaadka ah waay, waa maxaa la dhahayay ii sheeg waxaa haysta lama arko. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waxay tiri 7,000 haf iyo bala waan la dhahay, walaalkay oo guriga hooyo iska joogo oo shaqana haysan guurna haysanin aan siiyo. Waxaan ku dhahay abowe ku aroos, uu ku aroosay tir. Waa dareemi kartaa dad famil xeraha xeryaha qaxootigoo joogay tir walaalkay uu ku aroos. Waxaa dhacday maasha allah tabaaraka raxmaan walaasheed ayada la dhalata, haddana qisada gelinaa sug ma dhammaanin sheekada. Walaashay ila akhrisatay aan gudagelaynahay tir, marka ayadoo iska fadhido gurigeeda iska joogto, maalinta ma arkin, maalinta kalena ma arkin, adiga waa uun ku celisa ku celisa, jimca kastana way ku celinaysa. Waxay heshay $10,000 oo isku xiran ee shaqo iyo business ku bilowdo. Businesskeeda hadda abaayo wuu u bulaalmay, ilmaheedina si sharaf leh ku korsataa, cidnana uma baahno. Hooyaday aan sheekada u sheegno anig walaashay waxaan sameynay. Hooyaday waxay tiri anigana war digan ka qayb galayaay, bal anigana hala ii sheego. Hooyana waxay samaysay wardigii. Wardigii markay samaysay boosas ilaahay subxaana watacaala boqorka ku hirsaaqay, lacaga kasoo galgalaan dhinac kasta, anaga dhinaceena iyo waxbaa iskugu kutotoosay oo boosas ee gadatay dhisatay ee kareysatay. Anaga manihin dadka masaakiinta ahay. Wuxuu tiri hooyo maalinta ugu horeysa, maalmihii ugu horreeyay ay samaysay lacag 8,900 oo Kenya money ah aa jeebka kaarkeeda lagu soo shubay, qofka iska lahayna lama yaqaano, haddii la raadiyana waa la waayay oo u dhiganto I think $800 bankaas aheeda umalaynaa, saasay aheeda umalaynaa. Mucjisooyinku isa sii daba socdeen oo hooyo way istimraar gareys, way waday oo hooyo boosas ay gadatay ay ku fikirin jirin weligeed niyadeeda ku jirin, way gadatay, way dhisatay, way kiraysatay, maasha allah tabaaraka raxmaan, cidii nimca gashay. Aniga markaan arko jeebkayga oo lacag dollar geeskan uga jirto, lacag Kenya minina geeskan uga jirto, wallahi waa farxa waa ooyaa, because ma isoo marin tan oo kale. Maasha allah tabaaraka raxmaan, waxaa ka maqan hadda keliya inuu owlaad ilaahay siiyo, owlaadna ha siiyo ilaahay subxaana watacaala, owlaad qeyr qabaa ku islaaq, idinkana aamin u dhaha. Walaasheedna xaaladaasi gashay,
sheekada iyada kaliya kuma sinaanin ee waxay gashay walaasheedna way heshay oo hooyadeedina way maasha allah tabaaraka raxmaan nimcada way heshay. suuraddaana sidaan horeyd kugu soo sheegnay oo muuse calayhi salaatu wasalaam markuu kasoo baxsaday fircoon waatuu akhristay ilaahayna ku siiyey guur iyo shaqo. marka qofkii intaas keliya ma ahan magaalo cusub markaa degaysaa la akhristaa, waxaa loo akhristaa marka ilaahay muraadka leedahay, umuruhu markay kaa cakirmaanaa loo akhristaa. qof kasta waxaan rajaynayaa inay ku dadaali doonto. halkan waxaan idiin soo dhigi doonaa insha allah iyadoo qoraal ah. axbaabi, ilaahay subxaana watacaala boqor ka ahaa asigaa maaragtay facaalu limaa yuriid ah. marka ha ka rajo dhiganina ilaahay subxaana watacaala boqor ka ah markastaba. markaad dareentiin dhibaato iyo murug sida gabadhan walaasheen oo kaleetooda u laabta ilaahay xaggiisa aada isaga xaggiisa wax walba ka helaysiin, kheyr walba ka helaysiin, nimco walba ka helaysiin. wallaahi gabar dhexaad waxay ahayd oo maaragtay oo nolosheeda xaaladeeda ogyah oo xanuunsan oo xataa daawooyinka santaamis waxay ku gadanaysa jirin oo haysanin oo kiri